subax wanaagsan saaku waxaanu ka toobsanay hudheelka five starka ama aadka wanaagsan ee xeebta ku yaalla waxaanu ka toobsanay dhawaaqa shimbiraha iyo dhawaaqa ismaaliya muujiraha baddu halkan imikaanu taaganahay waxa weeye dooxada wariir kii wariiro xilliguu ku dii jiraaye waa arkaysaan kii khaalid waa kaa shaqadiisii qabsaday ee kalluunkii badda laga soo saaray ee ku sii wada halkii aanu ku dubanaynay haddii la yidhaahdo bashiir sidee loo samaynaya markaa dabkaan shidayna marka waxaan samaynaynaa barbecue kushiin aan idinku daree kalluunka milix kumaanu darin basbaasna kumaanu darin inta haddaba quraacda lanoo diyaarinayo ayaa ninkii maxamed miyir ee fanaanka ahaa ee badda agteeda wuxuu ku duubayaa hees gaar ah weli kalluun ku cunta halkan runtii maanta igu horeysa kalluun halkaa ku cuno aniga oo iminka haddaan aan ku dhashay moogte maanta oo iigu horeysa iyadoo inta baddii kalluunkii laga soo saaray agteeda lagu dubay maxamed waxaad ka warantaa markaad lugeynayso masaafada intaa laga ilaa boosa si aad gaarayso intay kugu qaadataa waxaabta aad